أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند usoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa galabnimo jumcaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog war culus midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha hir shabeelle iyo galmudug oo heshiis gaaray isla markaasina dabar jab weyn la gaarsiiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo good love iyo qorqor oo gabi ahaanba laga soo leexiyay in ay taageeraan muddo kororsigii farmaajo oo meel cidla ah ku soo dhacay kaliya lafta gareen ayaa u haray wada hadal dheer oo dhex maray Cali Guudlaawe qorqor iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu dambeyntii isku raacay in gabi ahaanba meesha laga saaro ama aysan taageerin muddo kornintii uu baarlamaanka sameeyey ama u sameeyey farmaajo waxaa maanta magaalada Muqdisho kulamo wada qaatay madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed sidoo kale madaxweynayaasha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo madaxweynaha hir shabeelle Cali Guudlaawe ayaa xalay ilaa maanta shirar isdaba joog ay u socdeen kulamada intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka uu galay iyo sidii looga samata bixi lahaa waxayna mudanayaasha isku raaceen in ay muhiim tahay badbaadinta iyo baajinta in dalka uu galo dagaal sokeeye nimankaana ay yihiin niman hawiye islamarkaasina ay u naxaan in dalka uu dagaal sokeeye geliyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxda ayaa isku raacay in ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta ee carqaladeyn ku ah habsami u socodka hanaanka dowladnimo iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhacda dalka warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in la isku raacay in meesha laga saaro muddo kordhinta uu baarlamaanka sameeyey dhowaan madaxweynaha galmudugga ayaa dhowaan ka soo horjeestay muddo kordhinta uu baarlamaanka u sameeyey farmaajo taa oo ka caraysiisay dowladda federaalka soomaaliya kana farxisay midowga musharaxiinta mucaaradka balse hadda waxaa muuqata in madaxweynaha hir shabeelle uu ku soo biiray mucaaradka farmaajo ayaa hadda taageero ka haysta keliya madaxweynaha koonfur galbeed waxaana muuqata in garabkiisa ay ka baxeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada taa oo wiiqaysa labada sano ee uu rabay inuu sii joogo fila Soomaaliya ama uu ku digleeyo si kastaba ha ahaatee mar haddii ay si rasmiya warbaahinta ugu dhawaaqaan Guudlaawe iyo qorqor gabi ahaanba waxaa fashilmaya muddo kordhintii uu isku halaynayay oo niyadda ku degsanayay farmaajo si kastaba ha ahaatee lama oga waxa xigi doono in uu farmaajo maskaxdooda bedeli doono ama si cad uu weerari doono hase ahaatee kulamadii ay la yeesheen midowga musharaxiinta mucaaradka rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen in aysan taageeraynin muddo kordhintii farmaajo dhinaca kale musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa deeq afurin ahay gaarsiiyay dad isugu jira dan yar agoon iyo curyaamin oo aan awoodin afurka bisha barakaysan ee Ramadaan waa musharaxii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho ka qaybiya deeq raashin ahay oo loogu talagalay masaakiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho deeqaha musharaxa uu gaarsiiyay dhammaan bisha Ramadaanka ahi waxay isugu jiraan kitaabyo qur'aanka kariimka ah iyo boqolaal qoys oo afurkooda lana gaarsiiyey masjidyo goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho waa musharaxii ugu horreeyey oo ka danqada dadkiisa oo baahan Abshir Feero ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ugu naxariisto dadkiisa Soomaaliyeed Abshir Feero ayaa hore u aasaasay barnaamij la dhaho Danguud kaas oo ka soo shaqeeyey gobollada dalka oo idil Abshir Feero waxa uu ku mashquulsan yahay caawinta dadkiisa halka farmaajo iyo kooxdiisa ay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka siyaasiyiinta iyo ku tagrifalka hantida qaranka iyo ku tumashada dastuurka xuquuqda insaanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin Abshir Feero waxa uu ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ahi kuwa afgembiga ku haysta waddanka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan in loo wada istaago bishaan barakaysan darteed in la caawiyo dadkeena dhibaataysan ee danyarta ahi waa musharaxii ugu horreeyey oo u danqada dadkiisa Soomaaliyeed isla markaasina ololahaasi ka wada magaalada Muqdisho halka siyaasiyiinta kale ay ku mashquulsan yihiin arrimahooda siyaasadda dhinaca kale Mareykanka oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya isla markaasina xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer dalka u joogay ee Donald Gab Yamamoto madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjira Larry Andre oo ah rugcada muddo badan ka shaqeynaya diblomaasiyadda ayaa ka mid ahaa sagaal safiir uu xalay magacaabay kuwaas oo badankooda loo magacaabay dalal Afrikaan ahi Master Larry iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka senatarka Mareykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay taa oo qaadan karta muddo bil ahi waxaana intaasi sii shaqeynaya safiirada hadda xilka sii haya
Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Djibouti intuu dhaxeysay November 2017 ilaa January 2021 isaga oo ka horna ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhaxeysay 2014 ilaa 2017. Andre waa diblomaasi rugcada ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo 1990kii wuxuuna ka soo shaqeeyay 9 howlgal dibadeed oo badankooda ah Afrika. Magacaabista Andre ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, isla markaasina wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhawaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn oo ka dhan ahay madaxda dowladda federaalka kadib markii ay sameysteen muddo kororsi 2 sano ah oo boob ah oo aan heshiis lagu ahayn. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aad ugu dhow yahay dowladda federaalka ama gaar ahaan filaa Soomaaliya kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan, inkastoo markii uu xilka qabtay John Biden uu beddelay Trump 20kii Janaayo 2020ka uu sameeyay isbeddello u muuqda inuu dowladda si kulul ula macaamilayay. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhex galay Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Gudoomiye Mursal? Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan khilaafka uu sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanayn isaga iyo gudoomiye Mursal, isla markaasina ay isku qabteen arrin sharci gaf ahi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexeeyo, waxaana u sabab ahay qodob sharci gaf ah oo gudoomiyahaasi uu sameeyay. Anigu waayo sharci baan ku shaqeeyaa, sharci gaf uu ku shaqeynayo dee ma jiro, ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in hal aqal uusan gaar u lahayn inuu sharci keligiis ansixiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga hadlay go'aankii golaha shacabka ee muddo kordhinta, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo ay waajib tahay in la horkeeno labada aqal kadibna loo sii gudbiyo madaxweynaha. Qodobka 15-aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ahi ayaa sheegaya inuu baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay 2 aqal oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan idin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo waa inay 2 aqal ansixiyaan, markii ay 2 aqal ansixiyaan waa inuu madaxweynaha u tagaa oo saxiixo, ayuu yiri mar kale. Ugu dambeyntii, wuxuu shaaca ka qaaday in dastuurka uusan siinaynin baarlamaanka inuu kurursiimo sameysto ama u sameeyo madaxweyne sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo todobaadkani xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sano ahay ku dhawaaqeen, taasi oo lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ahi, sida warbixinta ku qorneyd. Si kastaba ha ahaatee, Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Gudoomiye Mursal ayaa iminka dabka kala qaadan. Dhinaca kale, xukun dil ahi oo lagu riday nin hooyadiis ku dilay magaalada Baydhabo, maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xukun dil ahi ku riday Mukhtar Ibrahim Isaaq oo dhowaan hooyadiis oo 70 jir ahi ku dilay magaalada Baydhabo. Mukhtar ayaa dilay dhowaan hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Khayrto Sharif Xasan, waxaana goobta maxkamadda ku sugnaa ehelada marxuumadda iyo eedeysanaha. Garsooraha maxkamadda gobolka Baay Axmed Sheikh Nuur Saki oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Mukhtar Ibrahim Isaaq xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Baay ay ku soo eedeysay in uu dilay hooyadiis. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in baaris dheer iyo qiraal eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ka cadeeyay in uu dilay hooyadiis lagu xukumay xukun dil toogasho ahi. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aad uga naxay markii Mukhtar Ibrahim Isaaq uu si bareer ah u dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Khayrto Sharif Xasan, Allaha u naxariisto qabrigeeda, Allaha u waasiciyo. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlaya arrimo muhiim ahi, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Maxmed ayaa ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dib u habeynta hannaanka maamul maaliyadda ee dalka iyo sidii Turkiga u taageeri lahaa qorshahaasi. Wasiirka ayaa danjiraha ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda maaliyadda dalka Turkiga, waxa uu yahay dal si weyn Soomaaliya u garab taagan sida arrimaha amniga iyo guud ahaan dib u dhiska dalka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay ka taageertaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, warar ayaa sheegaya haddii beesha caalamka ay ka jarato lacagaha dowladda la siiyo in ay gacanta u horsato si weyn Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha,
islamarkaasina qaraab ay raadiso filla Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wasiirro qaarkood la diray islamarkaasina haddii dalalka beesha caalamka una qabateen saaran ama midowga Yurub ee iminka taagan yihiin Qatar, Turkiga iyo Ruushka in ay booskaasi u buuxiyaan amaba mashaariicda dawladda ay bixiyaan. Farmaajo ayaa ka cabsi qaba haddii beesha caalamka midowga Yurub iyo Mareykanka una qabateen xoogan saaran in uu mishaar u waayo ilaalada asiga ilaaliya.